waxaa guud ahaan bixiran ganacsiga suuqa isli magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya kadib markii dibadbaxyaal aad u culaysan ay soo gaareen xaafadda tan ay Soomaalida ku badan tahay waxaa gabi ahaanba albaabada loo laabay ganacsiyadii Soomaalida ay ku lahayd xaafadda tan isli qof walba booska uu joogo ayuu ka cararay waxaa la soo dhoobay in xaafadda isli guud ahaanba ciidamo isugu jira booliis iyo military hasaate xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran dibadbaxyadan oo aad u caraysan ayaa eena qabsaday wadooyinka waaweyn ee xaafadda Isli magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya dibadbaxyadan ayaa daw socday dibadbaxyo todobaadkan ka socday magaalada Nairobi iyo gobollo kale oo ka tirsan dalkan Kenya ganacsatadii ayaa isaga cararay halka ay ku ganacsanayeen iyagoona albaabada isugu dhuftay maadaama xaaladda ay aad u cakiran tahay ciidamada booliiska ayaa dadka ku buufinaya suunta dadka ka ilmeysiisa ilaa hadda xaaladda waa mid qasan mana jirta cid ka hadashay in mudaaharaadyada ka socda gudaha dalka Kenya gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Isli. Abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada